tafadiisa galado arday ayaa ka qalin jabisay college health science xalfada ayaa lagu qabtay hoolka shirarka caalami munaasabada waxaa ka soo qayb galay wax garadka gobolka cayn iyo masuuliyiin kale waalidiin baala waxbarashada gobolka cayn macalimiin ardayda ka qalin jabisay ayaa tiradoodu tahay 12 arday ugu dambeyntii lagu gadoonsiiyey ardayda shahaadooyin ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka college health science xuseen cabdillaahi cabdi gudoomiyaha boorka waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda bariga afrika fariciga magaalada boode dr cabdishaafi axmed cali iyo gudoomiyaha jaamacadda golis cabdiqani maxamuud buraale maamulaha dugsiga hoose dhexe sare imaam nawaawi cabdiraxmaan mursal iyo waalidiin oo ka hadlay munaasabada waxaana la qoray 2009 bishii todobaadkii maadada kurnaa waxaa loo jiray OTCI waxaa magaca laga bedelay mujaahadan la joogo 2 sano oo loona bedelay diploma maadka umadda magiisa ahaan jiray OTCI wuxuu u wareegay inuu noqdo college una yeesho qaybta caafimaadka qaybta farsamada gacantasoogalbeeyo waxaa loogu warqalay loo bixiyey 2006 bishii sagaalaad halkaasoo magii hore la goobagelay markay se yimaadeen dhalinyaro kusoo qartay deegaanka iyo wadamada dariska u nahay waxa kale wuxuu xiriir la leeyahay oo uu ka warqashan yahay maamulka dowladda puntland waxaa kaloo xiriir la leeyahay warshaadooyinkiisa aqoonsan jaamacada ku yaalla deegaankeena ku yaalla oo ay horeysa jaamacadda bariga africa oo hadda loo joogo gudoomiyaha jaamacadda bariga africa waxaa kaloo xiriir la leeyahay fiican la leeyahay jaamacadda golis ee ku taala deegaanka buuhoole sidaa daraaddeed maxkamad maxal la aqoonsan yahay hortayna wuxuu ka qayb qaatay mudada badan la soo waxaan sheegay loo soo la gelinayo jumla faraha badan leh run ahaantii waxa aan ciddaaba ku baranay ma aha cid kale waa waxaweyn dee dadkayaga iyo dalkayaga cid kasta oo cid kasta oo yani aqoon leh ama waxgaragala waxaan ku boorinaynaa inay sidaas oo kale ay sameeyaan oo aan waxbarashada ka caajisin run ahaantii anigu hadeerta waxaweyaan dee hadda qalin jibina saare ugu weyn markaan run ahaantii eego haddana waxaan dadkan uga joogna ardayun baan oganahay yani isuma arka qof weyn aas ku xijinayaa inaan u mahadnaqo ardayda cidii soo saartay ee wax soo bartay dadaalka ku soo bixisay ee maanta midhaheeda ina tustay waa macadkan buuhoodle college of health science run ahaantii marxalad u soo maray waa dinooga sheeki badnay xafladoodii qalinjebinta xaadir baan ahawo joog marka iyagoo aan caafimaadkaba la aqoonin ama waxbarasho caafimaad aan la aqoon ayuu ina baray maxadkani in caafimaad la baran karo kadibna uu arday soo saaray una tusay ardaydiina waa ka qayb maamulaha macadka xuseen cabdillaahi cabdisahal run ahaantii uu u dhabar adeygay waxbaridda caafimaadka ee buu hoole ka socdaa ururka ururka weyan oo markiisa la yimaado qowlku ka shaalay oo ka qayb gala ka howlgala xigmada buuhoole intaa marka aan ka gudbo waxa weeye horta aad iyo aad bayna mahadsan tihiin dhalinyarada koor buuhoole ee dagaalkeeda aad fara badan yahay ee waxbarashada ku dadaalaysa nooc kasta ay tahay waxa weeye qoladana caafimaadka inka xeer jabinaysa oo kasi aad iyo aad iyo aada waa nagu hambalyaynaynaa hambalyo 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 adanoo dardaarnay cabsida ilaahi subxaana waxaan leenahay ilaahi subxaana watacaala allahuma balliqnaa rabadaad najaxa sanad jaamac najax meer weye telefishinka caalamiga ee badcas magaalada buhoodle